dabaaldega 19 September maalinta abwaanada Soomaaliyeed munaasabad loogu dabaaldegay ayaa Muqdisho lagu qabtay. Gudoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi wasiir kor faafinta Soomaali Maxamed Cabdi Xayir Maalay xildhibaan dalxa fanaaniin abwaano marti kale oo u badneed abwaano ayaa ka soo qayb gashay munaasabadda. Hadal u badnaa gabayo ayaa goobta laga jeediyey. Laba isdhashay oo aan isurin, laba isla dhasho iskaba, laba isu dhexdo intaa isdheelitiraan ahayn. Hadduu dhacay seban xumaad, hadduu dhacay seban xumaad, raggeenna hadduu dhif yahay nin reerka u dhaamin kara, midkii loo dhiibo tala intuu dhiftimaha furfuro hadduusan dhaqaajin karin, dhaliyasha ayaa iska leh. farsamada wax lagu maamulo ee faylka noloshaada in loo fiirsadaa waxaan haddaad ficil sameyhayso fudayd laguma soo galo waxaan aqoonba foolkeeda inay fahanta moogiya haddii leysku fara fiiqaanba say fashilantee fadhiga lagu heshii waayo wixii leysku faaruqi lahaay waa ka filataa waxaa laga fikirin meel xumay kula fadhiistaana qaraxyada dhacaya ayaa balaayada tanqiicayso boqolaal qof oo ruux mar qura qoorta laga gooyay qaarna uu ku naafoobay qaarna uu ku naafoobay qayb jirka maqanaa qalqalgelinta shacabkeennu waa qubana joogtaah qoomkiisu abaabulay bamkaas qaadilka garane qorshe cadow la waaye kolley qaab islaan ma lehe waxaa la qiiraysanahay qolada sheegayso qurux male qabyaaladii waxay qaribta mooyaane abwaan xasir dhuux maxamed gudoomiyaha golaha abwaanada ayaa ku dheeraaday taariikhda ay leedahay suugaanta soomaaliya waxa uuna intaas raaciyey inay soo bateen dad sheeganayo inay fanaaniin yihiin laakiin cod iyo orayo midna aan lahayn mid kale waxaan rabaa inaan usoo jeediyo fanka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan fanka soomaaliyeed ma jeclin inuu ka mid noqdo dhaqamada xun ee waddanka ka dhacaya ma jeclin inuu ku soo biiro waxyaabaha dhinaca anshaxa oo ku saabsan oo aan hagaagsanayn run ahaantii waayahan dambe waxaa soo baxay dad fanaaniin iska dhigaya oon fankii waxbana ka garanaynin cod ahaan aan cod lahayn suugaan ahaan aan suugaan lahayn ereyo ahaan aan ereyo lahayn muuq ahaan aan muuq lahayn gola joog aan lahayn garab istaag lahayn waxa ay leeyihiin loo arko haddana maaran loogala yahay haddana maaran loogala yahay inay wax duubduubaan qashina ummaddana la hor yimaadeen dadka soomaaliyeedna sida aad og tihiin waa dad war ku noola shaaciradana waa ka helaan marka mushkiladda jirtaa waxa weeye qofkii wixiisi waa shaaciro dadkiina waa ku qoslayaan wuxuu u malayaa marka inuu libaax baxay oo bannaanka yaalla yahay xildhibaan maxamed cumar dalxa oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dalka oo munaasabad ka qaybgelaya ayaa sheegay in baarlamaanka soomaaliya uu horgeyn doono in miisaaniyad loo yeelo golaha abwaanada soomaaliya hordhac intii la samayn karo waxaa sameeyey odayaasha iga horreeyey wasiirkii warfaafinta hadlay intii kale abwaanada hadashay keliya waxaan ku ayidayaa oo aan wasaaradda warfaafintane hadduu ugu jirane waaba ku jira haddaanan ku jirine haddaba aan horumarsan doono doodayda baarlamaanka maalinta la horkeeno sharciga saxaafadda xuquuqda abwaanada in fanaan soomaaliyeed ama abwaan soomaaliyeed hadduu xataa la xamiistaha u yahay sida abwaankeenni uu sheegay maaragtay ilaahay kuma sama diida baacalwaan iyo midkii tumay iyo intii xuquuqdiisa kulmin karto in hees ayaga ay leeyihiin ama gabay ay leeyihiinne nin inuu youtube uu ku shubto sheer garay like saar subscribe garay uu lacag ku qaato ya ma gartay ninkii xuquuqdaasi lahaane aanan waxba aanan looga qabanin oo xataa hadduu xanuunsan yahay xabad famidola aanan loogu iibinin lacagaha laga sameynayo istiriyoosha loo samaystay waa xaaraan ma gartay gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi oo munaasabadda gabagabada ka hadlay ayaa sheegay in 19-ka bisha 9-aad loo aqoonsaday maalinta abwaanka sebtembar 2019 waa maalintii abwaanka soomaaliyeed saasaynu u aqoonsanaynaa aada iyo aad baad u mahadsantihiin intaasaan ku soo koobi lahaa guulaysta